shirka wada talada uu kala tamarta dawladda federaalka iyo waliba dawlad goboleedada ku jira dalka oo muddada dhamaan mudada ku dareere magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay wali balan ku saaray warmurtiyada wali banaa qaban gaabade wasaaradda tamarta dawladda federaalka ee Soomaaliya wali banaa qayb galana wasiirada wasaaradda tamarta dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba dawlad goboleedada ku jira dalka wali banaa saaso kale goobro ku hayay shirka jaamacado iyo waliba shirkado korontada oo ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba muddada uu sidareeray shirkoon oo muddada sidii wasaaradda tamarta ay waa dhada lahaytay siyaasadda ku aramiyo tamarta dalka Soomaaliya barsaafadaasi wada jiray oo qayb gaadeen wasiirada wasaarado tamarta heer federaali waliba heer dowlad goboleed iyo waliba laha kashariga ee goobaha ku baahan shirka wasiirka wasaaradda tamarta ee khayraadka biyo dowladda federaalka ee Soomaaliya Marwo Fawzi Maxamed Sheekh iyo waliba sheegay intii ay ku heliyeen siyaasadda tamarta dalka oo la ka maamulay een shirkan jiraa'id aan maanta qabanay wuxuu ugu saabsan yahay gunaanidkii iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii wada tashiga aan u nimid een magaalada Baydhabo oo ka tashanayna wada tashigaas wuxuu ahaa wada tashiga siyaasadda tamarta dalka dalka Soomaaliya oo dhan waaye waxa isu yimid dowlad goboleedyo oo dhan oo dalka ka jira dawladda federaalka ee private sector-ada iyo ee aqoonyahanno jaamiciin umadoo dhan waa ka soo qayb galeen go'aanada laga gaaray waxaa ka mid ahaa wada tashiga waxa waaye qof kasta ra'yigiisa inuu ku daro ee siyaasadda oo tamarta qof kasta ra'yigiisa waa ku darsaday qof kasta hadalkiisa iyo waa dhageysanay hal go'aan oo midaysan waa qaadanay warqadihii oo la qoray maanta la soo gabagabeeyay laakiin in dib u habeyn aan u soo bindan waaye maadaama hadda ay noo dhamaatay shirkii ayadoo qoraan la wadii soo gudbin doonaa annakana dib aan u laabanaynaa dib aan u soo habeynaynaa warqadihii hadduu Ilaahay yiraahdo laakiin waa ku heshinay siyaasadda tamarta oo dalka waa lagu heshiyay wixii hadal iyo muxuu ahaa qof kasta fikraddiisana uu ku darsaday hadduu Ilaahay yiraahdana dib aan u laabanaynaa waa soo habeynaynaa dib u habeyn aan sameynaynaa waa soo imaanaynaa mar kale kadibna iyadoo qoraal oo wixii aan ku heshinay waa idin soo gudbinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo Axmed Ibrahim Buule telefishanka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo.